بسم الله السلام الله عليكم انتان سوغو ناتي ارده يجيق ولي باقادان اشاركة تمئيكو واد بوك براكتيس ان بروغرس يونيت كوات براشا فايلة One good time deserves another. I was having dinner at a restaurant when Harry still came in. Harry worked in a lawyer's office years ago, but is now working at a bank. He gets a good salary, but he always borrows money from his friends and never pays it back. Harry saw me and came and sat at the same table. He has never borrowed money from me. While he was eating, I asked him to lend me £2. To my surprise, he gave me the money immediately. I have never borrowed any money from you, Harry said. So now you can pay for my dinner. Asharkum arday oliba ka sheekaya haye. Review tense. Tenisida markii gadaal linka nagada sharciga ingiriiska. Ya ka dhisanya. Ee arfadi ka sheekaya ma ah. Tenisida ingiriiska iyo macnihi ka dhisanya gadaal anka nagada usho. Ama nagtiintiyo. One good turn deserves another mahma ingiriis uu af Soomaaligan hoobal ka fasir nagadaasa. Sahan sahanku gudu. Amboonay taw sidoo kale hoba unaan dhigna dog fur dog guursay deendeenka gud dubi dubi ka doori doon abuuray antun buuqalka macneeya one good time deserves another sahan sahanka gudu dhegmo dhegmi koofud yaa sahanu I and was having dinner waliba ka casheeyay dinner cashada leere cashada hamiinkii la amaa leere I was having dinner an oliba ka casheeyay at a restaurant mugaayi ka casheeyay when madi harry steele lanka leere came in madi usukoyi an mugaayi ka casheeyay harry lanka leere walked in waliba ka shagayay a lawyer's office hafiiska abukaataga ka shagayay abukaata avokaato iyaka kooyi ma ahayne af talyaan yahay abukaati leere af soomaali maay ba nagadi lanka lanka doodowna wal era kora difoosan af talyaani leh hobuna erna soomaalina iyo harry lanka leera walked in harry waliba ka shaqeeyo lawyer's office a lawyer's office xafiis abukaataga ka shaqeeyay years ago hafiis abukaati leer fadi ma ah hafiiska abukaataga hafiis abukaati ka shaqeeyo years ago siniyaal mudil ka roogo hafiis abukaata ka shaqeeyay lankaas harry lanka leeraw walked in harry waliba ka shaqeeyay a lawyer's office hafiis abukaati ka shaqeeyay years ago siniyaal mudil ka roogo but laakiin he is now at walking at waliba ka shaqeeyo haye a bank bangi ka shaqeeyo hayata hordhaan lankan waliba ka shaqeeyay jiray xafiis abukaati leey hatan waliba ka shaqeeyo haye bangiga beesada la dhikada leere he us gets waliba helay a good salary mushaar fayle iyo hele oo mushaarka bille la qaada leere salary but laakiin he us always markasta borrows waliba amahsaday money maasade beesi maasade from ka amahsade his friends widaayoshay ama saahibeedisa beesa ka amahsade and never pays it back and never madonna days mbiyow it beesadas back red min biyow gadaal min biyow maasta misku biyow lankan isugo xafiis abukaata ha ka shaqeey oo hatan an shaqeeyo hay bangi oo meelo beesadaba la dhikaw eh saasayo eta hatana markasta waliba beesa ka amaasaday wadaayoshay gadaalna minsiyo lanka beesada ka amaasaday isi lay geeg ama shan boqol ama lan boqol kun deengay isi gadaalna min biyo beesada kred min diibo harry lanka leeraw so aragi ari mi anay aragi an came koy an sat waliba naha fadheeday at the same table islamiski same isla sidiyu same table isla miiski ana fadhi mugaayada miisi kuraasa leta miiski I kursigi ana walka aamay fadhiya fadheediyo weeri harry lanka leeraw
Somi Aragi Madiani Aragi and came koi at the same table Islamiski Ama Korsigi and Hakafadi Hakafade the Ulanka say Harry Lero. Ah Nankunlan Dipitan ah. He has Usugasayo never Madna borrowed money from me. Usu Madonna Besanamo Amasaneri. Ebet Che Besamo Amasan. Wal Bese Willi Shay Anamo Amasan. Lakin Widayokale Yaka Amasa de Jari. Harry Lankalero saw me Aragi and came koi at the same table Islamiske koi. He has never borrowed money from me and a Bese Willi Shay Mo Amasan. While in tea. He was eating Usa Amai, and Usa Amai, Ngruda Amayu. I and asked him, Waliba Warsaday, to lend me, and Usa Edemi, 2 pounds. Lama bone, Besada, Sterling, and Griskel, and Kasau, bone. To my surprise, Layabkay, he gave me a see, the money, Besada, a see, immediately, sit the kawa in see, Maddi by see, Halki by see. Lankan Harry Leraw beesada dadka ka amaasada jari Lankan kala kase oo qoraaga ee buuga kuwarmo ay kase Lankasa wahay waliba ogaayay intii uu Lankan hoob uu soo koye beesada warsadaayo ama ee isi eraw reedna min diibo beesada Lakin Lankan waliba is eray kisa intii uu king arna kisa liska eray waha intii uu suunayo walkeen warsana Horta iska warso ay ka hayti kasiyaba ma lahayn lankan kiin diiday walahay difaac wa galay dabaanta intii leh ka jeediyo diiday dabaanta iska wareejiyay laakiin layaaba ka nagati waay lankii ada ka filaas intii beesaba keensiin oo us ada warsatay kasi walayaab leh nagadaas to my surprise layaabka he gave me see where the money beesada see immediately si degdeg ah way see I and have never borrowed it. And Madonna ma amasana any money will bese from you. Bese wuligay muko amasana, Harry said, Harry eri. And wuligay bese muko amasana eri, Harry. So now hata, you can pay at the biyukorta for my dinner. Ashaday iska biyukorta. Ashaday iska biyukorta biyukorta eri. One good turn deserves another. Sahan sahan ka gudu. Lankan lama bauna warsadi lankan feri. Sidi linkuroi. Lamadi bound marki usu warsadi. O difaa ka galayi. Isku warsoy ka hayti. Si degdega leysi. Lankung hunguru badanga aami. Tumam bound illa batam bound haama haanga aami. Lankung hari eh. O besada. Isi leeray maddiba lamada bound dibi. Maani lama bound ea dibi. Rashin ka badanga aami. May eri markang. Marki hunguru ga aami. Lankan Harry ee kahay isku bahi waan wali ba eray so now you can pay for my dinner hata ashaday isku diibi korteeri waayo beesada adii farta ko saari lankan markun waa ka bari lama baan wa gaadi labaatan ama tumishan baan hanga la kafade arago ayte reegay wali ba taray markii xaaladda fiiride walbadanga bukow ka bari galiya waayo hata habra aburarugi hata wa kay bari hasan buru se saasareen walbadanga bukow ka bari galay hata aburarugi hata wa kay bari booda habooday oo birma ay siin burburine budu siin kuwelne oo birma booran kuweri bururu na wal raadsi lagan markan wa ka bari lama baan ka bedelay labaatan baan jug yar jug weyn ka bedelay one good turn deserves another sahan sahan ka gudu I was having dinner at a restaurant and mugayi ka ashayay when Harry Steel came in madi uskoy Harry lanka leera worked in waliba ka shaqeeyay a lawyer's office ka abukaataga ka shaqeeyay Harry's ago sinyal madil ka rooga but lacking he is now at working at waliba ka shaqeeyo haye a bank kashagayo hay he gets wali balankaasay gaadaday a good salary mushaar fayla gaadaday but lacking he always us markasta borrows money from his friends with ayoshay basic amaasade and never pays it back gadalna min biyo besada
Harry Lankalera saw me, Argieri, and came coy and sat at the same table Islamiski and Fedian Haferdadi. He has never borrowed money from me, Usulisha Besamo Amas, and while he was eating in Tusun Griga Amai, I asked him and Oliver Warsaday to lend me in Tusi Amahi 2 pounds lemon bone. To my surprise, Layabke, he gave me the money Besadi Isi immediately see the Degewa in Si. I have never borrowed any money from you, and Walbese will give Muko Amas, and Harry said, Harry Berry. So, Sidas Tartie, now Hati, you can pay for my dinner, Ashade is Kidibukurta. Tira tennis cobblery. My interran. Key structure like Argadon. Comprehension braces for Hangaban and composition. I elifadu. Waka taiki barinad. Comprehension braces for Hangaban and composition. I elifadalere. Answer ka jawaab la kaari this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walan ka badanayn 50 words kontan eray walan ka badanayn su'aal ugu adalay ka jawaab answer ka jawaab la kaari this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walan ka badanayn 50 words kontan eray ko where ante where you ada having dinner inta ka ashayasi where were you having inta ada ka ashayasi ashada inta ka qaadadaasi inta ashada ka aamasi inta ka ashayasi jawaabtu wali buwa I and was having dinner wali ba ka ashayay at a restaurant mugayi ka ashayay jawaabtu watay I was having dinner at a restaurant and mugayi ka ashayay lambar lama did you at the sea aragday Harry Steele lanka leero Harry Steele aragday After a while, walyarku ba'dishe, or not mbonaytom aragna. Did you see aragday lakari Harry Steele, lankalin kasso Harry Steele aragday? After a while, walyarku ba'dishe, or not mbonaytom aragna. Jibabtu waliban nagadase, I saw an aragi. Harry Steele, lankalero Harry Steele aragi. After a while, walyarku ba'dishe, Harry Steele aragi. I saw Harry Steele after a while. Lambert said, What does he, Usumai always, Usumai Marcast Barrow Amasade from Kaamasade, his friend is with Ayoshay Amasahibedis. My Kaamasade, what does he always borrow from his friend is with Ayoshay Usumarcast my Kaamasade? He always Usumarcast borrows Waliba Amasade. Money basic amasade from his friends with Ayosha Usumarkasta Basilika Amasade. He always borrows money from his friends. Lambar Afar. Did Harry, Lankalero Harry, sit at Hafadede, your table, Miska Hafadede, or Mbonito, did he sit Usualiba Fadede somewhere else, Milkala? Else, Kalu? Harry, Lankalero, Miska Hafadede, Mbonito, Milkala Fadede. Did Harry Lankalero sit at Maya Fadede your table Miska Fadede or Mbonaito did he sit at somewhere else Milkale Fadede? Jibabtu Walibua Harry Lankalero sat at Waliba Fadede My table Miska Fadede Mbonaito Waliba Erkorte Harry sat at the same table Harry Islamiska Fadede Offalason did Migli Korte Waliba Lata Harry Lankalero sat at the same table islamiski and fadiya fadedi but the king he did not sit usuma fadena somewhere else meel kale ma fadena hooda fadaason record daba guur hoobana fada ma hayne madi le deelo liilota lambar shang how much mega did you ask him usku warsadi to lend you inta ada deemida ama amaahida mega ku warsadi How much did you ask him? Maya, aldami. How much mega did you ask him at the varsity us to lend you into the academy? Sasu, mega varsity into the academy. Jawabtu waliba ha. I an asked waliba varsaday. Him us waliba varsaday. To lend me 2 pounds. To lama pound into the academy. Mbona ita waliba rekorta ha. I and ask him waliba warsaday 2 pounds lama pound warsaday to lend me into you see day me lumberly did he us give you kasiye
dimoni beesadii ka siiyay at the one is at one is isla markiiba ka siiyay or not imbonito makasiin. Did he give you the money at the one at one is isla markiiba ka siiyay or not imbonito makasiin. He gave me isii the money beesadii isii at one is isla markiiba isii. What did he want to usmay faday? What may did he also want to usafaday you other ko faday to do inti other subida? What did he want you to do other may usuko faday inti other subida? Waliba leta. He said waliba eray. So now you can pay for my dinner. Hata ashada iskidibu korte eray. Saasu wali usafaday inti other subi. Saas layu. He said, so now you can pay for my dinner. Key structure is waliba furiyalka furaga dismiyalku. Key waliba leray furaga structure is waliba leray dismiyalka. Review gadal anka nagashoda. Key structure fura dismiyatka linka saw 1531. Tumi ishang sodong iko. Now hata oven badana an always ya markast. Key structure 15. Ya ka araga asela kari. Hoba da gadal anka nagata. What happened? Maydi, maydi lijeda. Symbol bus tennis, tennis kisi dahad. Key structure 17, yah ka arag diya lakari. Fura dismetka, tumi itadob yah ka aragti. What has happened? Oli lijeda. Present perfect tennis, tennis ka tadabad afka ingiriska. Lienka saw. Waliba ha ka arag day. Key structure 19, fura dismetka tumi isagal. What were you doing, my subiasi, when I telephoned, marki ana telephon diri. Lama tennis liskihiriyu. What were you doing? Past continuous tennisu. I telephoned na. Symbol past tennis. Tennis sedhaad. Markan tennis kung afraad. Oh, what were you doing? And I telephoned. Oh, tennis ki sedhaad. Eh, marki liskihiri. Wali baka arag day laka aray. Key structure 25. For dismetka lamaatang ishang. Lamaatang ishang. It was made in Germany. German kalaka subi. Symbol bus tennis state of being wala lin ka saw oo waliba affirmative aw key structure ka sodon key structure 31 for dismet ka sodon iko wa ka aragti exercises waliba ha layliyu a which verb is fi'lada in the passage or meeda ka jara tell us nin sheege maya which which verbs fi'lade in the passage oo gormeeda ka jira tala asniin sheege what's happening now may dio aya tolli lijeeda tennis ka koobad b what always happens may wala wal mar walba dhiyo olli lijeeda simple past tense what happened wali d my simple present what always happens what happened simple past tense lijeeda what has happened may dio olli lijeeda present perfect tense blue perfect What was happening? May the I only in the past continuous tennis. When while ill in skire. Inti other shakta lokofade. Why wala un other harak del kili. B. Give si alakari the correct form qabka sahade of the verbs fi ille in brackets or gowa gowa ama wurwurege kajara. Do not refer gadal anka kanagato ilakari to the passage gormeda until you finish inti other kadamayasa. The exercise leiliga inti other kadamayasa gormeda gadal in infirdo. Give CL carry the correct form qabka saxda of the verbs fi'ile in brackets oo goobo goobo ka jira. Do not refer to gadal anka kanaga to ila carry to the passage gormeeda until you finish inti ada ka dhamaayaa the exercise layliga. Number 1. Bilaaban markan. I have yameelun taal may iraana. Past continuous tense la fade. I my god as was. I was having dinner. Ana waliba ka ashayay at a restaurant mugayi ka ashayay when maddi Harry Steele lanka lero Harry Steele kam may ka beddele koran. Pasti la fade. Came sukoyi in kuda. Hagali. Harry lanka lero may lan. Harry lanka lero pasti la fade. Walked alan. Waliba ka shagay in a lawyer's office. Hafiz abukati ka shagay years ago. Siniyal mudil karroga. But he now walk. Make a better look on a present continuous tennis elephant. Wallibale now. But now, Hatta, he is. But lacking now. But lacking, he is now walking. Hatta Wallibba Kashagaya at the bank. Bunky Kashagaya high. He us get make a better line. A simple present elephant. He gets Wallibba Hele. Yellen. A good salary. Musharfa Ile Hele.
but lacking. He always is a markasta. Barrow may for the simple present. He always Barrowis Yellen is a markasta oliba a masade. Money besim masade from his friends with Ayosheka masade and never pay mailen. Eskadar simple present yellow for the high and never pays it back. The enemy in Bivalen. Harry Lankalero, see, make a bed the land bust. Harry Lankalero saw me and Aragi and come make a bed the land. Came yellow for the bust and came koi and sit make a bed the land bust yellow for the sat hafadedi at the same table. Islamiski and a fedia fedidi. He was never Madonna barrow main bed the land. He has never borrowed perfect use Madonna ma amasana money from me base wulishay mo amasana. While he eat main bedelan past continuous. While he was eating anti usun guruga amay, I ask past bedel. I asked him waliba warsaday to lend me into amahi 2 pounds lem bound base the sterling in Greek. To my surprise liabke, he us give me ka bedel korna base la fada. He gave me a see. The money bursed the sea immediately sit the go in sea. I and never borrow Madonna ma amasan. I have never borrowed any money from you, perfect you. And Madonna, well, bese mako amasan. Harry Lankalero, say, waliba eray bastilla for the set, waliba eray. So now, hata you can pay for my dinner, hata ashada is kadibu kort. Ah, Lanka waka kabariyu. Well, badanga buku kabari gali. Kregay merne. Hata haburarugi hata waakay bari booda habuday oo birma ay siin burburiine budo siin kuwelne oo birma waaka hata ka bari lankan warqada agadi give si la kari the correct form qaabka saxda ah si of the verb is fi'ila in brackets oo goobo goobo ka jiraan give si the correct form qaabka saxda ah si of the verb is fi'ila in brackets oo goobo goobo ka jiraan he is usually badana get up make a bedel korna as simple present he usually gets up us markasta wali ba toosay 7 o'clock todoba saa hirabnama ya kahe but lakin this morning hirabtun he get make a bedelan he got bastela fada he got up wali ba kahe at 6 o'clock to milama saa lisa hirabnama so far tennis kilay lak macnahi lakay imtixaan ma hayo wana laka baro hay So far, Madonna, we not have a reply jawab mahalna. Make a bedel korn. So far, Madonna, we did not have una mahalna a reply jawab mahalna. Reply jawab talere answer la mid ita. Lambert said, while until he write, waliba la faday bas continuous until ka bedel mahalna. While until he was writing usugorai the blackboard, saburada kugorai. Anti us saburad wal ka qoray the children awlad talked hadalen afwan telefoon ga indiya nan kamarman hello alayhi salam hello ya may sorry عفواً. وليبل لنا. While he was writing on the blackboard, انتي اس صبورات كقراي. The children أولاد talked. هذا لين ساسلن. واي باست continuous tennis is simple باست tennis is scary. I can't come مكويكر now حتى مكويكر. I and I can't come مكويكر حتى at the moment وقتكم. I tape mele ma inbedelan present continuous tense la fada at the moment waqt al hadir kun I am taping an waliba garaa ahaaye ama qoro ahaaye a letter warqada macni tape ka garaa ahaaye taping fi'il nagade tape tape ka makiinada nool erre as the royal visitors as the royal visitors dadka ama reer royal reer deymeeda ka dareeran meelin bas continuous la fadhe war basing iyo ungudubayeen the people that cheated
dadkii macnihi hashamumin farxadaha la shamumin supply gilgiliya la keenay the correct form qaabka saxda of the verbs fi'ile in brackets oo goobo goobo ku jiraan refer to gadaalanka nago la keenay key structure 31 for dismantle 31 if you have a difficulty hadii aad wal dib la kulanto supply gilgiliya la keenay the correct form qaabka saxda ee gilgili of the verbs fi'ile in gilgili in brackets oo goobo goobo ku jiraan refer to gadaalanka nago la keenay key structure 31 for dismantle 31 if you have difficulty hadii dib aad la kulanto tennis kana no soo haa imt wana walne imtaame wa iskaalmayaan laakin hoor leer the touch mahal dismega link aso touch mahal wali buu dismu hindiya ka yaala may iraan markan build ya meelun la dhiki wali bal fadhay passive voice of past simple past intention wali balna building past participle verb halan badalay build inta ka koy horta waa irregular verb maaha build you past jeemay naga built past participle kana built the touch mahal dismega link aso touch mahal was built wali bal dhisay MLDC in 17th century qarnigii 17th yaladhisi for wali balin dhisay the emperor wali balin dhisay bogor kalin kasaw shah jahan yalin dhisi emperor bogoru ilaahi ba bogore the taj mahal dismega la raw taj mahal oo hindi kiyala was built walibal la dhisay in the 17th century qarnigi 17th iyo la dhisay for walibana la dhisay the emperor bogorka shah jahan la raw a few years sinyal yar after ka badishe he bogorkaasayo became waliban nagaday ruler madawini nagadi ama madahweyne sidii adan kasaas ruler hobun eregasiyo walaago gadaal anrana rule wali bola sharci la ere sharciga wali balin kasay ruler sharciyeena wal ere mastaradana wal ere madawini nagaday markan erayes dalalayn markan wali balanna the taj mahal dismega link asaw was built wali bal dhisay in 17th century qarnigii 17th la dhisi for wali balin dhisay the emperor bogorka shah jahan la raw a few years after sinyal yar ka badishe he became wali bogorkaas ayuu nagaday ruler madaxweyni nagaday ama madaxweyni nagaday his wife hasjay ama bilaamaytis mumtazi mahal islaam qofta leeraw mumtazi mahal oo bilaamaytis ama habartis hayti dai meelun ee bastia la kuwele died wali badhimatay dhimatay leeri a few years after bogorkaasayo sinyal yar ka badishe he bogorkaasayo became wali banagaday ruler has macnihi madawini nagadi his wife has ama bilaamaytis na mumtazil mahal qofta leeraw died ku dhimatay ama dhimatay the taj mahal dismega link asaw the taj mahal dismega link asaw taj mahal was built yelen melum waliba in la dhisay only in dhisay her honor sharaftiye ama karaamayowshe yelin dhisi bilaamaytis dhimati ama haasiye dhimati karaamo la karaamayo ama sharaf la ka sharaf oo daraadis yelin dhisi dhismagaas expertis gubura expert waliba leere gubura leere ama khabiirin expert dad wal ka tagasusi expertis
qabiirin ama qubore kol meelung meelan may la fa de bast o bas voice experts qubore war colored ye link query in from many parts give badan oo kamid eh of the world adunyada to construct si on the sun the domes tirirka si on the sun and to decorate isla markaasna iyo ansuurdayan ama insharahan ama naqshad in ka sharahan ama ambilan the walls derbiya buburo oo macnihi dhismaga ed in ka saas iyo geebo badan oo adduunyada ka tirsan lahan ku weeri si iyo andhisan tiirite waana ambilan ama insharahan derbiya The Taj Mahal, this mega say Taj Mahal raw, which kaaso begin iyo meelunta la baasti la fade irregular verb kama inaga de began kaaso bilaawdi Taj Mahal kaaso bilaawdi in 1632 kun libogol sodon ila maadi kaaso bilaawdi and complete meelun e baasti la kuwale and completed wana laha damay ama laha afjari In 1654, kun shambogol, kun libogol, kontongi afarti, cost meilunga bastila kuwela, costed wali baka kahay e forjan, besa aglaga galas, fogol aglae, yaka bati, yaka kahi, dismagas. Forjan wali bala eray, xoola marki iyo, xoola badang marki iyo bahang, awa maaniya aglaga didaw. Abtu, illa, The present day, maalantum haadirka eh, illa I geekun kan eh. It dismega say, meelum basi fo ispasti ala fada. It is visited yelena, by wali baba, herdeyma anka koya yi, ama habogada yi, millions of people, melayin dat ewa habogada, illa I waktan haadirka geekun rog, geekun kan eh. Sabalay gigli ya lakari, the correct form qaabka saxda ee gigli of the verb is fi'ila in brackets oo goobo goobo ku jiraan. Refer to gadaal aan karnago ya lakari, key instructor 31 for dhismeedka 31 if you have difficulty hadii aad dib la kulanto. Wal aad ka dhiba oo ka kan hadii aad la kulanto. Fududayaan oo ni fududayaan markan hadii la har. The Taj Mahal, dhismeega linka saw Taj Mahal was built waliba la dhisay. In the 17th century, garnagi tumi itadabaad yalla disi, for wali bana lin disay the emperor, bogorka shah jahan le arraw ya lin disi. A few years after sinyal yar kubbaadisha, he became bogorka se wali bana gaday, ruler madhwini nagaday. His wife hasjay ama bilamaitis ama habartis, mumtazi mahal le arraw died dimeti. The Taj Mahal. This mega Taj Mahal was built walibal in this in her honor sharaftiye iyadoo la ka sharaf oo habartis dhinatay expertise bubura wa colored iyo link query in from many parties give badan oo ka tirsan ama kamid eh of the world adunyada to construct si oo undisan the domes tirite and to decorate madasna iyo ansuurdooyan ama ambilan the wall is terbiya the Taj Mahal this mega la raw which began kaaso bilaaw in 1632 kun libogol sodon ila maadi and completed isla markaana la dhameystiray ama dhimaastirmay dhisma ahaantis in 1654 kun libogol konton iyo afarti costed waliba ka bahay ama ka kahay dhismagaas a forjan besa fogol agle ama hoolo fogol agle aglaga diidaw up to the present day illa I geekun kan eh It is visited by waliba habogada yi millions of people malaayin dad eh ya habogada oo boogashan ka kooye ka warrama behe malaayin dad eh wa habogada ee kale dhismagaas bilaamayto mar hore bagtiidi oo la fado ya leen dhisi special difficulties waliyaaba gaaska oo adag special difficulties wala gaaska oo adag I asked him an waliba warsaday to lend me into us idaymi two bounds lama bound into us idaymi ya ana warsaday
I asked him an oliba warsaday, Usa, to lend me in Tiusani demi, 2 pounds is lama bound. Is steady baroya la carry. The word, order, gaabka ereyka baroy. In these sentences, o jumladogun kachara. Baroy, gaab aham baroy. Is steady baroya la carry. The word, order, gaabka ereyka baroy. In these sentences, o jumladogun kacharang. Ama jumladogun kachara, baroya la carry. Ko. He us wants waliba faday me and waliba o faday to ask you anti other kuwarsada a question su'al. Aragaayte hadalka et infiri. Us waliba an o faday anti other kuwarsada su'al. Mal erna us waliba faday anti su'al other kuwarsada mal erna. Waliba lere us waliba an o faday anti other su'al kuwarsada. Hadalkan aragaayte triangle wareegdi. Iskafiri markan sidii uu san dhis maw. He us wants me waliba an ofaday to ask you anti other ka warsada equation su'aal anti other ka warsada ofade. Frank lanka leero Helbert waliba kaalmooyay ama aawiyay Tom. Tom lanka leero wa kaalmooyay. Waliba Frank tol ka kaalmooyay to dig anti usan goda this hole good kun. Right. Dig godow ka leere. Falawka beero hata walan isticmaala kor Franka lanka leero Helbert waliba kaalmooyay Tom lanka leero wa kaalmooyay Mike kaalmooyay waliba ka kaalmooyay to dig anti usa on goda this hole godkun She iyo taut waliba bartay harsan kurishe wali iyo bartay to read anti usa akri san wali balaray kuriika da dhali boy wa kuriyu laakin kuriikastu laakin san kan ada dhaliyo dawtarna gabarta ada dhaliya leere ah she iye taut wali ba bartay har san kuriisha wali ba bartay to read intii us akri we una advised wali ba waninay them iyo wali ba ku waninay to stay intii rogan at home idda anti iyo rogan ama idiyo waayo home idda ada la talere house na guriga ada kareysatay ama magaalada ka yala we advised them iyo waliba ka waninay to stay anti iyo rogan at home minka kikasho ama idda tiidiyo anti iyo rogan lambar kan ka dambo qaybtas they iyo did not allow Mogolan as unumaning ogolan iyo to enter anti una galna the museum mathafka anti una galna mining ogolan before 9 o'clock sid sa'a kohor mining ogolan ama sagalka hirabnima kohor mining ogolan anti una galna mathafka mathaf may ay markan dad an gorada najar mathaf wali balleray dismega meelo ama goobta dismeeda eh ama meelo dismiyalka eh لك كذي يو وليابها تاريخي جاه. سدد معنيه فرعون أكله ما سبر شيء. تاريخ ده دلك أصلي أكله. لانكو هالجماعة هاي ما سبر شيء ميل لديكو إيه ولي لمت إيه. يا ولي بلين كسي ميل لنسكجي يو متحف. لكن مريض ولي باستعماله ين. كالون هاتو إيه كربونادون هاتو إيه ولكن تلا أروريو ميل لنسكجي يو. ko badishe dadku hata hadda laday walaagasay iyo handeerna iyo macnihi ka boogdaayeen meelas wali balena they you did not allow me mining ogolana as una mining ogolana to enter anti una galna the museum madhafka anti una galna mining ogolana before 9 o'clock sidisa kor exercises leeliyu but dhika la kari The word is erotic in brackets o gobo gobo ka jarang wali ba dikaase in their correct order gaab jo sahade e dik ha gaab ka sahadiyo an e dika la kari but dik the word is erotic in brackets o gobo gobo ka jarang dik in their correct order gaab jo sahade e correct sahaw maddo sahaw
فعلو مدونة صح أو. The officer سركالك ordered وليبا أمري. أمر وليبا كبيي. ما أمري. To fire. حبضي أو لا حبضي. At the enemy أذوك the mean. رج. جملة دون ورير سنتها وليبا لفضي انتو نصحنا. سنصحنا. وليبا لنا. جملة ما يلك نساي ماركي انا كو عشارك private conversation أرغاني. وإن لهلا subject ما هيني. أنت اللي هلا بعدش action كبعدش أنا object. أوكي أي فعل سو بيو هاي the officer. تسديدي لكن في كيف تضم بالضبط فعل كفضو هاي. ولي بلنا the officer ordered هجيس كوديك. أي فعل سو بيه. حبضيوه ميلون يال إذو ميلون يال. ادول حبدايو رغا ميلو رغا لا فدانتي ولا حبداين رغ يا مركن فعل سو بيال ايه ديمين يا غاداس رغ ها ها ما يسو بيان رغ تو فاير فعل حبدايو ايه اد انمي ادوك ولي بان سحانه مركن ذا اوفيسر سيركالك اوردرد ولي با امري ماي امري ديمين رغ ولي با كامري تو فاير انتي وحبدايان اد ذا انمي ادوك انتي وحبدايان ياك أمري أما لدقى لمن The officer ordered the mean to fire at the enemy لمبر لما He also wanted وليبا فضي His wife بلا ميتس أما حبرتس أما حاس جاي وليبا فضي This dress لبس كنت وير انتي يهيرت ماها جملة دورير سنتا وليبا لنا He also wanted وليبا فضي His wife بلاميتس حاسجي ايه وليبا كفضي توير انتي ايه هيرت this dress لبسكم انتي ايه قادة تو هيرتو كفضي عبرتيس he also wants وليبا فضي his wife حاسجي وليبا كفضي توير انتي ايه هيرت this dress لبسك كان ايه he wants his wife to wear this dress جملة ساسا كسانت لمبر سد she ايه want is waliba fadase as unno fadase it yedas to explain into unno sharahan she want is waliba fadase as unno waliba no fadase yelna madi unno sahan to explain into unno sharahan it walaga sayo walba hadan she want is ya waliba fadase to she want is as ya unno waliba no fadase to explain it into walaga sayo un sharahan جملة السحذية ولي بقتها She wants us to explain it لمبر أفر I أنا cannot allow ما أقل هذا كرة The room قلك ما أقل هذا كرة Him is to enter أنت is قلا قلد أنت جملة ولي بك سهانة I أنا cannot أود من ليه allow أنت أنا أقل هذا Him is أن أقل هذا To enter أنت is هقلو The room قلك هاسك سهانة I أنا cannot allow من أقل هذا كرو أود من ليه أنت أنا أقل هذا him us to enter أنت us حقل the room قلك جملة يدور دم يسترن أصحى ولي بقتا I cannot allow him to enter the room B write قرا لكاري similar sentences جملة اسكمد or using أدو استعمالها سد following ولا هدر يرن write قرا لكاري similar sentences جملة iskutoo ee qor using adoo isticmaala the following walaa dareeran he us asked warsaday we un prefer waliba doorbidaane waliba doorbidaane we he is taught waliba baray my mother aday wished waliba rajaytay ama waliba fadaasay do you want ada fadaasay write قرأ لك similar sentence جملة استوعي using the following أدو استعمالات قيب طوري أدو لكو فضا شاقوغن انتيا دا قوبط اسك ديانا مركان وليبا لنا he was asked وليبا ورصدي عاشا وليبا ورصدي to help him انتي اسعي عاوذ وليبا اراكور نحطا we un
prefer waliba door bidane them iyo to sleep intii uu jeefadan iyo erkorn amboonayta waliba erkorn we un prefer waliba door bidane children awlaadu waliba door bidane to teach quran intii uu quraanka barna okay he us taught ya taala waliba lana he us taught waliba baray his wife has ye waliba baray has ye may baray how to pray sida liin tukada baray maybe awl gaali hayta ama garadan my mother aday wished waliba doontay ama waliba fadday may fadday aday aday waliba fadday my brother walaalkay to fly inti usuduula to abroad dibadda andoola do you want other my other do you want other my waliba other my fadaase other my fadaas as to do unti una soo binmay no fadaas saasa erkor okay where this erayo oven inta badan confused la ka wareeraw salary and wages ya baradan sada caamka eh salary waliba la eray mushaarka bille la qaadado qofka markii uu soo bil shaqeeyo mushaarka hal mar bille la siiyo iyo salary linkase dadba mushaar af dadba mushaarka ka qaladaayaan mushaar mushaarta SAW la eray iska ilaali mushaarta alwaahiyada la ka gooyo mushaaru saw mishaaru kan mishaarku oo bil la qaado salary salary waliba la eray mishaarka bil la qaado which na waliba la eray aftaliyaniya ha kashar kashar hay madokalo af Soomaali naga jornaato jornaato la qaado todobaad may ay markii ada sitimaan ki ada shaqayt shambir ama liber la kasiyo wala eray beesada sitimaan ki ma diyaada shaqayt walaal laakiin kaashow kaasi which yelin kase dunyada sida caadada ata Soomaali waliba gumaysiday gumaystayaal oo edan imadow in iska jaran ilaa hadana gumaysidahay si kastaba haato talyaaniga conform gumaysiday jarne wagooyi ingiriis ahay ma hayne jabuutina faransiis talyaaniga lan yaani maskanta eeda dadkan ka dilay may soo bi jaray waliba soo bi jaray mushaar ma diiban inta badan dadka beero aan falaayeen waliba soo bi jarayeen beero gashoontii suka qaada beero iyo lahayeen fiiriya beero iyo leh sida dhoobaytun goboladu shabeelada soo comfort dhanqad iska dar beero iyo leh intii suka qaadi bersho iyo hatana kasha gaalaysi shaqaalay iyo ku weeli ah ka qaadadi beertii dhulkiyo iyo lahay hatana shaqaali ku weelidi shaqaala ku weelido may soo bi jaray sida taariikhda iyo husaas waliba soo bi jaray dadka si iyo aan mashquulan markasta siyaasad aan ka fikirna hormar kale iyo soo bina awl barasho kale iyo fayl aan soo bina waliba soo bi jaray shambir ama liber iyo beerti la kashagay kabraali korto kor surun asendada iyo la kashagay mooska la kashagay ama galeyti la kashagay qudarta in bogey wala shagay dadkii beerasho meel kumid elay deganyin ama gareeriyal ama tuuliyal ah wali balleya maalin maalinti iyo lihad nefsada fadan sada khamiis ijma oo kala ama maalinti todobaad iyo nefsada fadan maalin kumid ah salaan shan maal mooda kashagay maalintii lihaad waliba leeyaa beesa qaadada gabeesa qaadadkiyu hal in iskooy safalaha galay xafiis jeer safalahan galay ha safalahan galay geega dhan hoosaskii ama iriida dadka ka haaye jornaatiga laakiin hisaabey kaleey ilaa iyo dhuhurka dhamaada safleey la ka jaray dadka way mashquul yihiin waliyo shambir ha shaqaysadan ya waliba la sii 9 saac ama 10 saac asar nimil ah siya galabti okay maalinta meel baka ka dhamaatay maaliga fa waa mashquuli shan maalmoodna wala raray yambi haye beerak shaqayay maalinta lihaadna saasa leeng mashquuli
oo hadii martu masaa la deedi maalintii dhamaatay hal maalin ay herti maalintii jumada hayti ma ha maalintii jumada hayti lan shambira ama libira mashquul sanay beer falaay darkiya ka wasago wax ilaan habri yarta wal isla shaqay jiray sida caamka ah waqtiga gumaysiga kastana markan lan shambira ama libira mashquul sanay kar hal dhigado ii bun jumaahad hal dubado ii hool badan ba ka furan maalintii kalana saasba ka dhamaadaas beerina wal hadareer beerti balla falaay ujeedadaas ma yata wali baata wali bas taasan suubiyay talyaaniga intii dadkan beeraleyta ah hormar baan deerna walba aan suubsana wal aan barana ujeedada saasay may wali lan ka mushaar qaadadaw biliba ma doolay mushaar jeeg qaadaday ma haa okay sitamaan kana la maal mado fasalay la maal mado fasax oo leey walba aan suubi karo oo leey mashquulin siyaasi ka fikir karo xisbi gala karo may adamay dhulkaanti la qabsaday hatana beero laakin ka falahay fikir karo laakin fikirki balla ka yaraa sida wadamada qaar ee Yurub hadaba suubiyaan si aqliyan ah in suubiyaan si iyo dadka inanka kan way uma mas'uuliyad dadka ha sagaal saa shaqay ama siyaad saa ibar shaqay ama sagaal saa tuman saa shaqay oo meel ka haraysiin sanadki oo dil ama walhaata usaas ee fasax ah ama markuu adan sadaas qamisi jumcana hoola banka badanayn oo guriga markan switch mushaarka jornaatiga la yareeyay toddobaadkii ma dal qaado salary waliba he is collects waliba aruursaday his salary mushaarjay at the end of each month bil kasta dhamaatay aragayte mushaaru kaas bilyu which is namay the workmen rega shaqaalaga collected waliba aruursadeena their wages jornaatiga usbuulaga at the end of the week oo toddobaadka ki talyaanigu kan barrow and land ya baradan stole han layu barrow he has never borrowed money from me he has never borrowed money from me wuli shay baysmo amasan land indibo lere ama deymiyo fudud I an asked him waliba warsaday to lend me into us deymi 2 pounds lama bound I asked him waliba warsaday to lend me into us deymi 2 pounds to me lama bound key structure cr araga lakar special difficult 18 macnihi special difficulty ga oo tumisiyadad fiiri exercise layliyu markan may la kaari use isticmaala la kaari markan any of ku kasto oo kamid ah the above words erayo oo korko qoran ama korko xusun in the following sentences jumladu hadareeran isticmaal use isticmaal any of ku kasto kumid ah in isticmaal the above words oo macnihi isticmaala la kaari ku kasto kamid ah erayo korko xusun in the following sentences jumladu iyo hadareeran number 1 he is waliba ayaa a bank manager maamulo bangu and he gets waliba helay a good wage erane bonito a good salary erane te erane he is a bank manager maamulo bangu and he gets waliba helay a good salary erane mushaar fay leele waay lan ka bangiga ka shaqeeyo billi ma dool qaaday sida caamka number 2 I and a dash dash him us some money hano bese and he said only bere he would give it back to me inti us gadal in si doona when he got us madi us hela his make a bedelan melu wali bere korne I and a bear with him I lend him an erkor I lent him some money hano bese ye wasi and he said wali bana us eray madi ana hano bese demi he would give it back to me inti us gadal in si doona when he got his wage erakorna ama his salary mushaarshi madi us hela magaradan wali sun shaqayo yesterday shalay he us ma eran yesterday shalay he us borrowed my typewriter borrowed waliba amaasaday my typewriter makiinaday tabka iyo amaasaday qaadaday landi in bedelo korno hata meelun I hope waliban rajayay he returns
it anti us hanaga doon soon dhawaan anti us hanaga doon ya rajay the boast mean reg waraago sheeno oo boostada ka shaqeeyo are on a strike shaqa roojisa ka jaran gudooda ka jaran the boast mean dadka boostada macnihi ka shaqeeyo are on a strike again maddo kale shaqa roojis ka jaran ama maddo kale gudood ka jaran they want iyo waliba fadaayana higher wage irane bonus to higher salary iska boostooyinka shaqada sida caamka jornaato magaadaan bil qaadaan they want waliba fadaayana higher high koru higher ka koreyu highest ka koreyu markan they want waliba fadaayana higher salary mushar koreyo fadaayan ki iyo qaada jaran ko kor jare number shan work means shagala ama shagalada rigi shagayo ama shagalo mailen have gone up melum aragahay oo tirtiranta have gone up have come up one is the war may melum aragahay one is bonito mayat edmin aragahay The work means ragga shaqaalaga eh The work means way ha The work means wage macnihi jornaataga shaqaalada have gone up koraliin gaade one is yeah one is amelum one is the war Coraline Gadi, I'm a Coraline Gadi. One is the war. Madi de Galk, Mr. Time, and Melum Aragay are they? Or Tirtir and the Markan Ral Hada. Lacking Manash in Famsie. Melum Olibel Gilly, which? Ah, Shagala. Seller in all Erkor Weed, Lacking Witch a Carbon. Wog means which Musharka, oh, Jornataga, eh, Shagala. Have gone up coraline gaadi wal kurri wal badi waqtigaas da war dagaalka markan asharkii kan arday asharkii kan ciwaan sheehay one good turn to service another dogfur dog gursoy ge kamelun iyo ninka egiye asharkii tumii koowaad buuga practice and progress unit ka koowaad ho aler barnaamijkan wali baasiin asiin deersiyay baxda walbarashada in nabad jeel ama baxda maalmiinta walbarashada in nabad jeel wali bana edge asiin ka deersiyo haye maalan aadan ingiriis si ikhlaas leh buugun olinka tala galay fasiraadis la ka fasiri af soomaaliga lamaad lahjadood usuleeyay mike imahatriga waliba linka tala galay oo CD ka jara inta arday kasta Soomaaliyeed oo daneeyo shanta gaaradood meel walba isrooga sabeeslaan ilaa ka deersi xaalad walba oo aleer si kasto la ka deersi karo walibana dadka daneeyo buuga kan si beeslaan inta uu ka faa'iideysan sharaxadis oo af Soomaali ah oo may ada kasaas imhaatir ka ada fadaasad ugu hadal badaas waliba si fudud aan kala hariiri karto emailka ciwaan shay ayay ingaadaha dareerta af Soomaaliga ah lama a da a na la u fa la u fa a ta e at hotmail.com iyo hani kala hariiri karto waliba na rajaynayaa intii uu si fudud asiin ka deersin naftay in naftayna waliba andar daaramay rabu ku absintamay wali dhamaanteen safka dheer oo geerida ka wada jarna sahadana batsoy safarka eedan dheer iyo amalkana ilaahay dartiisan gabay ilaan kan qadan amal falastaraadis ilaahay ka arag u haay adina ka arag u haay xamuulkan iska yaraay kalkalaaga la koro doona ko eed inka kan ashar kun ashar kii intii uu ku kulmaanana kor hoob uu shal dhimanaana shal gaada
إلهي إذن شيء بلانتاين ولي بعتا جنت الفردوس. بسم الله السلام الله عليكم أنتن سجناتي. أرضي جيج ولي بقعدنا عشان كتوم إيكو وتبوك براتيس and progress unit كقوت. برشا فايل. One good turn deserves another. I was having dinner at a restaurant when Harry still came in. Harry worked in a lawyer's office years ago, but he's now working at a bank. He gets a good salary, but he always borrows money from his friends and never pays it back. Harry saw me and came and sat at the same table. He has never borrowed money from me. While he was eating, I asked him to lend me £2. To my surprise, he gave me the money immediately. I have never borrowed any money from you, Harry said. So now you can pay for my dinner. Asharkum arday oliba kashaykaya haye. A review tense. Tenisida marki gadalin karnagada sharaga ingriska. Ya kadisinya. Ya arfadi kashaykaya haye mae. Tenisida ingriska ya maanihi kadisinya. Gadalin karnagada usho. Ama naktintiyo. One good turn deserves another, mahma ingriska u. Af Soomaaligan hoobal ka fasir nagadaasa sahan sahan ku gudu ambaanay tawsada kala hoob on dig unaan digna dog fur dog gursay den den ku gud dubu dubu ku doori doon abuuray an tumbu walka macneeye one good turn deserves another sahan sahan ku gudu degma degmi ko fujiya sahan I and was having dinner waliba ka ashayay dinner ashayda leere ashada haminki la ama leere I was having dinner and waliba ka ashayay at a restaurant mugaay ka ashayay when madi harry steel lan ka leero came in madi usukoy and mugaay ka ashayay harry lan ka leero walked in waliba ka shagayay a lawyer's office Hafiska abukataga kashagay abukata avocato yaka koy mahayne aftaliyani hay abukati lere af Somali may banagadi lanka dodowna wal erkor difosan aftaliyani lehobun ern Somali ne ay Harry lanka lera walked in Harry waliba kashagay a lawyer's office Hafisk abukataga kashagay years ago Hafiz abukati lerfadi. Mae hafiz ka abukati. Hafiz abukati kashagayu years ago. Siniyal mudil kirogo hafiz abukati kashagayi lankas. Harry lanka lerau. Walked in. Harry waliba kashagayi. A lawyer's office. Hafiz abukati kashagayi years ago. Siniyal mudil kirogo. But lakin. He is now ato walking at waliba kashagayo haye. A bank. Bengi kashagayo hayata. Hordaan lankan waliba ka shaqeeyay jiray Hafiis Abukaati leey hatan waliba ka shaqeeyo haye bangiga beesada la dhikada leere he us gets waliba helay a good salary musharfa ile iyo hele oo musharka bil la qaada leere salary but lacking he us always markasta borrows waliba amahsaday money maasade besi maasade from ka amahsade his friends widayoshay ama saahibadiisa besa ka amahsade and never pays it back and never madonna days mbiyo it besadas back red min biyo gadal min biyo maastam isku biyo lankan isugo hafiis abukaata hakashagay oo hatan in shagayo ay bangi oo meel besadaba la dhikaw saasayo eta hatana markasta waliba beesa ka amaasaday wadaayoshay gadaalna minsiyo lanka beesada ka amaasaday isii lay geeg ama shan boqol ama lan boqol kun deengay isii gadaalna min biyo beesada credit min diibo Harry lanka leeraw so aragay ari mi anay aragay and came koi and sat waliba naha fadheeday at the same table islamiski same isla sidiyu same table isla miski ana fadhi mugaayada miisi kuraasa leeta
miiski ii kursigii aan walka aamayay fadhiyaa fadheediyo weeri. Harry lanka leeraw, Somi ii aragi, maddii aan ii aragi, and came koi at the same table isla miiski, ama kursigii aan haka fadhiyaa haka fadheediyo lankaasayu Harry leeraw. Ah. Lankun lan dibbidan aha. He has usugaasayo, never, madna, borrowed money from me. Usu madona besana mo amasan eri. Ebet chay besama o amasan. Wal besa e wili chay anama o amasan. Lakin widayo kale, yaka amasa da jari. Harry lanka lera usawmi e aragi, and came koi at the same table islamiske koi. He has never borrowed money from me and a besa wili chay mo amasan. While inti, he was eating usa amay, inti usa amay. Ngurida amayu. I an asked him waliba warsaday to lend me inti usideemi 2 pounds. Lama bound besada sterling ingriske linka saw. Bound. To my surprise. Layabkay. He gave me isi. The money besada isi immediately. Si degdeg awa insi. Maddi ba isi. Halki ba isi. Lankan. Harry leraw. Besada dadka ka amaasada jari. Lankan kala kase, o goraaga e buga kwarramo hai kase, lankasa wa hai. Waliba ogaye, inti usi lankan hobu usi unkoye besa warsadaayo, amma e isi eraw. Redna mindiba u besada. Lakin, lankan waliba isi eray. Kisa inti usi kisa king arna kisa liska erewa ha. Inti usi una yo walkin warsana. Horta, iska warso ay ka hayti kasiyaba ma lahayn lankan kiin diiday walahay difaac wa galay dabaanta intii leh ka jeediyo diiday dabaanta iska wareejiyay laakin layaaba ka nagati waay lankii ada ka filaas intii beesaba keensiin oo us ada warsatay kasi walayaab leh nagadaas to my surprise layaabka he gave me isi waari the money beesada isi immediately si degdeg ah waan isi I and have never borrowed it ana madona ma amasan any money wal besa e from you besa wuligay mako amasan harry said harry eri ana wuligay besa mako amasan eri harry so now hata you can pay at the bee korta for my dinner ashaday iska dibi korta ashaday iska dibi korta bee korta eri one good turn deserves another san san ka gudu lankan lama bauna warsadi lankan feri sidi linku rooyi lamadi baun markii uu warsaday oo difaac ka galay isku warsay ka hayti si degdeg ah leesi lankun hunguro badan aami tuman baun ila baatan baun ha ma han aami lankun harry oo besada isii leeray madiba lamada baun dibi